shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeed kayftiil ayaa maanta si rasmi ah waxa uga qabsoomay magaalada caasimadda Soomaaliland Hargeysa. Intii munaasibaddu socotayna waxaa halkaasi ka soo qayb galay ergooyinka kala socda gobollada dalka, siyaasiyiin madax dhaqameed, iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale si weyn uga soo qayb galay munaasibaddani. Daafurka munaasibaddani ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyay xogayaha iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka ururka kayftiin waxaana tibaaxeen. Ururkan asaasiisa waxaa ka mid ah sarreynta cadaaladda. Cadaalad in la helo oo waxa weeyaan muxuu ahaa dadka ururka ku jira iyo kuwa waxa weeyaan muxuu ahaa ururka ka soo bixi doona insha Allah ee ummadda hoggaamin doona in si cadaalad aan ku doorano taasaan diyaar u nahay insha Allah biidnillaah. Waxaana idiin sheegayaa inta inaga maqan oo halka baaq uga diraya war waxaad la jaanqaadaan oo maanta isbeddelka boqolka sano aynu ku noolaanayno aad u jeexdaan fursaddan ina soo martay. Waxaan markaa leeyahay horta guul, iftiin guul, iftiin guul. Intaasi kadib waxaa hadalka halkaasi qaatay, isla markaasina hadalka iska dabamaray xubno ku hadlayay afka dhalinyarada iyo afka haweenka iyo sidoo kale afka salaadiinta. Urur siyaasadeedkeena iftiin waxaan leenahay horta guuleysto. Guusha Ilaahay baa haya, intuu Ilaahay guusha siiyeena Allaha ka dhigo. Waa xusbi daacada, waa xusbi aan dadka adduunya ka doonayno adduunya siinay. Waxaan dhalinyarada leeyahay gaar ahaan ururka iftiin waaraan qabaa'il ka baxno qabaa'il maanta waxbu allaale wax inoo taraya ma jiro. Waxaan halkan aan ka bogaadinayaa urur siyaasadeedka iftiin guddoomiyihiisa Cabdulqaadir Cali Oobsiye oo ku ballan qaaday inuu siwaaygan uu si samira ugu shaqayn doono. War aynu ka gudubno halkii hore, aynu u gudubno meel cusub oo firfircoon, dhiig cusubna aynu u shubno xisbiga. Anigoo ku hadlaya afka qurbajoogta, qoladeeda qurbajoogtana waxaan leeyahay hambalyo hambalyo yaan loo kala hadhin, diliya dibadba aynu israacno insha Allah bismillaahi kariim. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeed kayftiin Cabdiqaadir Cali Oobsiye waxaanu tibaaxay. Inta badan qorshaheena siyaasadeed in badan baynu kaga soo hadalay, waxaa ku cusub baan idiin sheegayaa oo aan doonayo inaan maanta inuu ku daro halkeena oo ku cusub waxaa ka mid ah ciidanka Soomaaliland ama ciidanka qaranka Soomaaliland. Waxaan ugaarsiin doonaa mushaharka uga bilaabi doonaa lixda bilood ee ugu horeysa inuu askarigu qaato wixii uu qaadan jiray shan jeer laab $600 baan uga bilaabi doonaa calaa askari inuu qaato. Waxaan ugaarsiin doonaa askariga bilaha dambe ama sanadaha dambe inuu qaato $1,000 oo askariga baahiyihii soo dhami ay daboolmaan insha allahu tacaala. ayaanu gaarsiin doonaa waa barnaamijyadeena waxa ku jira ee cusuban maanta idiin sheegay weeyaan way fara badan yihiin. waxa kale oo ayagana mushaharka aan u kordhin doonaa macallimiinta oo inoo ognahay heerka waxbarasho halkay kaga jiraan ay ka taagan yihiin. waxaan gaarsiin doonaa mushaharka macallimiinta $600 baan gaarsiin doonaa. aakhirkana waxay qaadan doonaan $1,000 bay qaadan doonaan sida ciidanka booliska ama ciidanka qaranka Soomaaliland oo kale. waxa kale oo aan hore loo arag oo aan doonayno qorshe siyaasadeedkayga ku jira oo waxyaabaha mucjisooyinka ka mid ah waxaa ka mid ah madax dhaqameedyada wax la yidhaahdo ama sulaadiinta ama duubabka qof walba siduu doono ha u dhigee. maanta waynu kulli waynu ognahay heerka ay bulshada kaga jiraan iyo waxyaabaha ay soo qabteen hadday nabadayn tahay iyo hadday si kale tahayba iyo horumarka ay ka soo qayb qaateen. maanta wax mushahar ay qaataan ma jiro, gurina ma laha. waxaan u samayn doonaa guri ka madaxtooyada oo kale ah oo islaadiintu ka tashato ku tashato iyo mushahar ayaan u samayn doonaa wax laala wixii madax dhaqameed ah ee sulaadiin ah ee Soomaalilanda. shirweynahani intii uu socday waxaa halkaasi lagu doortay hoggaanka rasmiga ah ee urur siyaasadeedka iftiin iyadoo gudoomiyaha ururkaasina loo cumaamaday Cabdiqaadir Cali Oobsiye, halkaasi oo uu noqday gudoomiyaha rasmiga ah ee urur siyaasadeedka iftiin iyadoo sidoo kale xubnaha kala duwan ee ururkaasina halkaasi lagu doortay. Qaid Fantastic Television Aerial Hargeysa.